inta ay kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaridku waxay ka koobnayd 30 rasmi ahaan imika waxaa jooga 25 xubnood guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddiga la kulmaan guurtida oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta la iyo ilaa 5 la soo saaray taasay ka mid ahayd sida aawadeed waxaan u cadeynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda shalay iyo maantaba iska soo daba baxday taasi oo waxa weeyaan ummadu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay 8 xubnood oo keliya arrinkaasina kulley sida aan u cadeynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn waxaanu ku codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan la soo saarin si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulsho weynta aanay u khalkhalgelin waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta ilaahay baa mahadle waxaan ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu galay si wanaagsan ay noogu socoto madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhaweeyey guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku prosesku si wanaagsan ugu socdo bulshada waxaan u leenahay khayr baanu filaynaa idinkuna insha Allah waa sidaan ugu suga wasaad wa baqasheen xisbiyada mucaaradka wacdiyo wadani horey mandate u dhiibeen saad wakhtiga xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo cabinet-ka xukuumadda saragnay si fiican oo runtii ayaan wada hadalay waxa naga dhinaatay qaybta guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay iyagana saakan isku nibin runtii berina waan wada fariisaynaa 8 subaxnimo 11 guurtida iyo guddida hadda im halka laga soo dhawaaqay ee 22-ka 25-ka mandate kor la siinay 30 bay ahayd laakiin waxa weeye hawle daraad ay mid bay dadku kala habsaameen waxaan u sheegaynaa in waxa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war saxafad baa soo baxay madaxtooyada maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsanay laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kulmi ka soo baxay oo ay 8 xubnood ku qoran yihiin mandate-kana ayaa magaranaysaa meel qura ay siinayaan waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yiraahdo guurtida intii ay markaa laga soo cayimay iyo yeenteeda kalba in laysoo gol yahay waxaa loo wasocona dalkan la wada leeyahay dantan la wada leeyahay baanu cadeynaynaa qaybta kelmadda ahayd su-aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku ma siiyeen guurtida waan ku sii soconaa waana loo wada tegi doonaa waxa weeye hawsha baaxadda leedahay sababay culayska hawsha leedahay ayaa maalin iyo 2 iyo 3 midna aanan ahayn oo ka ballaaran taasaa keentay in haddii ilaahay yidhaahdo ee maqanaysaayay la karo kelmad kale ku jirta hadalkaa gool inaad u janjeersateen waxa weeye dad ragu waad arkaysa waad garanaysaa raggan waxaan umaleynayaa inaad in badan garanayso raggani dee rag waxa weeye waa raggii siiriga u qaban lahaa dalka weyn waa raggan ka doonayn kursi madaxweyne waa raggan ka doonayn kursi wasiir waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii